بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتوا عنا ونكسر دل هانتي بدرجستيال ملك الصوم والقعود كي بديك سو قاريو تكسو قنتيدين كوسو دوا دبرامج كي حقوق قال وهذا نوكل درجستيال كده جستان إذا عد ريديو هرجيسا ودهن برامج كي نحقوق قال ما أنت جبي هانتي بواحد نكسو غاضن دونا حبنا نوكل جهل إنه جلد ريرسو مال لنا يكون قن دل كي سويدا ومناسبة سو دوينا أزمي يي وزير كه وزارة حلو كقرياشي أرمها الدستور كه مدني محمد حاج أهدن علمي جب جبده برامج كنا دقيستيال وحاطكم مغلي دونتان. أمطني نصيبها وحباب لاي وحباب لاي ووضع أمارضو ببات داتو أمطني نصيبها وحباب لاي وحباب لاي ووضع أمارضو ببات داتو Aramidu isoridan madiman aktaydo Aramidu isoridan madiman aktaydo Anna kuete Anna anna هستسي عضوكي محمد سلبان طبيعي وليبا حالي مخلف عمر مقول قبل برنامج كحو قال اياد كقبو قدون تالا نسوا غادنو قدو هم بحبين تالا نكسوا غادن اينا برنامج كنحو قالي وزير كا وزارة داحل كقرياشي عاري محا دستور كمدني محمد حاج آدن علمي ايا جاليدا كودا غندل كي سويدن رير سومالي لان اي مناسبة سودو وينه اوزميين ادل كي سويدن وحالي دكو سودو وين ايا حفلدن قيمها بدن ياي نوغ wasiirka golayaasha iyo dastuurka Soomaaliland wasiir maxamed haaji aadan cilmi mudane wasiir waxaanu aad iyo aad kugu soo dhaweeyna dalka Sweden caasimada Stockholm iyo xugti dimuqraadiyadda iyo dastuurkeedni adiga aabaheedii maanta halka joogay ah waxay had iyo jeer dadkeenu ay ka qeylaan ku jira darsade dastuurkeenu leeydahdo ma dhameystirna waxba qabiya qodobkaas la isku haya saasi ila tahay oo niba meel iska taagayo taala maanta adiga wadageedii oo nala joogo waxaan jecelahay inaad wax uga faahfaahina aad dadka ka siisid isimaatinka kan inuu caawo halkan isugu nimi wax wanaagsan baynu isugu nimi oo aynu soo dhaweynayno wasiir ka tirsan dawladdeenni oo aynu in badan maxaan ku idhaahaa aynu runtii sugeynay maxaan ku idhaahaa inaynu dawladdeennu cid ka aragno marka sida loogu soo dhaweeyay ayaa dadka halka isugu yimid ay kugu soo wada dhaweynayaan ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in ilaahay dalkeenu uu inooga dhiga meel barwaaqo ah aynu u hiilowno oo aynu waxa aynu halka ku haysano wax ka badan aynu ku helo leeyahay
madaxda aynu maanta haysano iyo dowladnimada aynu haysano wadaad ku sheegay wallaahi maalinaynu ka wanaagsanay aynu jirin laakiinse bini aadan baynu ka nahay maanta ciidankeenni wuxuu joogaa aan weligeed aynu gaadhin halkii ugu shisheystay ay ugaasyadu degi jireen war maanta nabaddaynu haysano iyo waraagaynu haysano somalilan aan ku mahadnaqno oo dowladdeenna iyo madaxdeenna aan la shaqayno oo wadaninimo aan ku shaqayno oo reer hebelkan ninkan siyaasiga ee reer hebel ay ka kacaydahaya aan iska dayno danteen aan garanno reer somalilan taasaan wada leeyahay sheegay hore anigu wasiirka aqoon badan oo hore u leeyahay ma jiro laakiin idaacadda iyo tv-gan dhagaystaa marka waxaan maqlaa maalintii marka aan barnaamij dhagaystaba waxaa soo galay barnaamijkii dastuurka saacad malaha laba saacadoodba mar buu soo galaa markaasaan idhaahdaa wallaahi dadku dastuurkii wuu baranayaa waayo maadaama sidan loogu akhriyo sida qur-aanka sheekh dirir baa ugu badan waxa qur-aan waxa idaacadaha dhagaha ka haysta dadka sheekh dirir baa ugu badan laakiin dastuurku barnaamijka dastuurku wuxuu ka mid yahay barnaamijyada dadka dhagaha ka haysta ee miyi iyo magaalaba idaacadda sidaa dhagta u dhigaya qodob qodob madaxweynaha muxuu xaq u leeyahay golaha baarlamaanka muxuu xaq u leeyahay maalin walba 10 qodob baa loo akhriyaa oo haddana saacaddii loogu celiyaa damiin farweyn baa loogu dhigaaye loogu dhigaa marka macaali wasiir horta taasi waan kugu waafaqsanahay waa qodob aad guul ka gaa marka qurbajooga anigu horta waan ka maqnaa muddo dheer markii anigu ka tegaye markaan iminka imid waa duruuf kala duwan baa taalla laakiin waxaan sheegayaa waddankaa soomaalilan ee barakaysanay mar walba wuu barakaysan yahayo dhibaatada laysilaa u geysta waxaad arkaysaa isagoo faa'iido ka helay marka dhibaatooyinkan iminka idinka laydinka sheekaynaya laleeyahy waxbaa jira ha u qaadanin inay wax jiraan waxa weeyaan waa wax aan sakaara ka biirsan waxa laysku hayaa ama laysku sheegaya waxaa layidhi gabadh baa tidhi war ninka intaa lag inantayda kamuu dhali waayna malaa wuu hakranayaa marmar waxaan idhaha aniga ku dhaydo war malaha siyaasiyiinteennu maxaa ku dhacay waddankan ay ku murmayaan tanaa soo horeyna sii tanaa dambeyna sii tanaa horeyna sii tanaa dhahayna detalma sakaara way cabtaa mid cabta ma cabta miyaa waayo waxaan dastuurkaba sheegayo sida ay wax u dhacayaan dastuurkaa qeexaya marka hay-adihii dastuurkana way kala qeexan yihiin oo way cad yihiin oo way muuqdaan marka waxay noqonaysaa uun ayaa iminka anigu markaan dhagaysto siyaasiyiinteenna waxaan u arkaa markii hore halkay buurtay fuushanaa inay iskala soo degeenoo annagu haddaan nahay gobollada bariga somalilan oo weliba cirif haddaan ku naado annaga reer somalilan horta waa surannahay si kasta oo loo kala warwareego waa surannahay mar haddaanu surannahayna dadkan waa dad walaal ah dadkan waa dad isku degaan ah dadkan waa dad isla ah iska daa reer somalilan ka soko waa dad rewqooyin dadkan waxaa deeqa nabad nabadduna waa midda loo baahan yahay waa wiili aabihii waa wiili abtigii waa wiili wax kastaba laakiin waxaa la tabanayaa in somalilan inay wax ka dhiman yihiin halkii laga rabay inaan ogaarsiino sababtaasna waxaa sababay qurbajoogta qayb weyn ba ka yihiin qurbajoog annagu haddaan nahay dabaa ku dhalilana ya laakiin waxaa naga sii daran kuwa annagu aanu dhinacyada la hayno haddaanu qurbajoognahay oo iyaguna ku dhalila arrintaas marka waxa malaa hadalka waa dheereeyey hanaya iga raali ahaada wasiirka mar labaad soo dhawow kusoo dhawow stockholm waxaa kaloona aada iyo aada iyagana ugu mahad celinayaa madaalayaasha safaaradda somalilan waa sakariya mustafa iyo dhammaan shacabka oo dhan yaan ilaawna dee walaashay marwadana aada iyo aad baniyadan usoo dhaweynayaa kusoo dhawow stockholm mar kasta oon idiin baahannahay insha allah aada baad uga mahadsantiin mudan iyo marwooyinba dhammaantiin caawa runtii aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee ood uga soo qayb gasheen casho sharafkan runtii aanu ku soo dhoweynayno wasiirka golayaasha runtiina waa dhaqan runtii aanu leenahay haddaanuna reer sweden gaar ahaan reer stockholm mar walba wafdi noo yimaadeen sidan oo kale oo sharaf leh aad nala soo dhoweysiin run ahaantiina idinkoo runtii meelo fafoo qaarkoon ka kala yimid runtii aad baan idinka mahad celinayaa haween iyo ragba sidoo kale halkan waxaan doonaya halkan inaan iyagana kusoo dhoweeyo wakiilka somalilan oo jooga halka sweden mudane sakariya xasan wacays labada guddoomiye xisbiyada kulmiye iyo ucid iyo ugu dambeyn wasiirka runtii caawa halkan nala jooga ee runtii sweden noogu yimid run ahaantii waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada runtii anigu waxaan leeyahay wasiirku horaan uan lahayn laba wasiir oo horoo reer sweden ay mar walba odhan jireen waxaan lahayn laba wasiir maantana waxaa nagu soo biiray wasiir saddexaad oo runtii noqday reer sweden maadaama marwadiisa ay tahay reer sweden sidoo kalena waxaan leeyahay soo dhowo marwo casho sharafkan runtii ku dheeraan maayo
oo runtii caawi halkan siyaasad kaga hadli mayno waadaan siyaasad kaga hadalnaa faaul baa iga dambeeyo caawi dhon mikrofoonka laga qaadi maayo marka waxaan leeyahay oo kaliya dhamaantii runtii ku soo dhawaada dhawaan wad ogeedeen halka waxaan la joogay sidoo kale maalin dhowtir naga tagay wafdi ka socday wasaaradda caafimaadka oo igana runtii halkan la joogay shan cisho waxaan kale oo igana insha Allah hadduu la yiraahdo noo iman doona qoloyin kale oo runtii dawladda ka socda oo igana aan dhawaan soo dhaweyn doono saas ayay ahaanaysaa barnaamijyadeena aad iyo aad baan u mahadsantihiin ilaahay talada waraasanayna waafajiyo ilaahay waxa weeyaan innagu markaynu tagno dalkii waxaynu ka neeyday qurbo jooga wax loo yaqaanaba deynino inuu ka dhacsanayba waxa weey waxa leeyahay waaba waana fadi dibadda waxa weeyaan wallahi alcadim waye saaxiibkay wax jooga maalin ba qaar bibeskeer wax bibeskeer isku deeyo barasa kuur waruu seekan qurmo ka cabaysuuli waruu naafadi dibadda naga daa ta kuur xitaana marka waxa weeyaan in isku wareerin kowde innagu waxa weeyaan nabad yaano inay dhulkeeniyo nabada inaynu tagno waxaanu jecelnahay dhulkeenno dadkeenno saystabaato quruxdeena hargeysa waaragtaan burca aragtaan waxa arkaysa dakadihi beelkasa horumar baynu gaarnay marka waxa weeyaan waxa uu dhaw mahadnaqa waan shukartum la sidannakum marka waxa weeyaan ilaahay ino kordhiyo ilaahay waxa weeyaan dabdamiskuna uu imanay waa 4 cishe ama moodin calooshiin istaagin meel ugu kaftay weena waxa moodayaan deen la isku laayay marka waxa weeyaan siyaasadna ka hadlimayno wasiir soo dhawo xaaskaaga war soo dhawaynina marka waxa weeyaan hada wa salaam aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga kulmiyeelaanta Sweden waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqono mudashan quruxda badan waxaan u mahadcelinaynaa cid walba soo qaba qaabisay iyo inta ka soo qayb gashay mudanay marwaga aad iyo aad baad u mahadsantihiin hadalada la soo kooba la yiri waxaan uga faa'iideysanayaa uun insha Allah munaasabadan laba kelmadood ama laba hay'adood inaan hambalyeey bogaadan u diro midii waa golaha guurtida Soomaaliland oo gartay xalka ugu haboon in ay laba sano u kordhiyaan xukuumadda inkastoo aan jeclayn saddex inay ka dhigaan sababtoo ah waad ogeydeen sanadkii uu horeeyay iyo sanadkan socodaba walaga laaldaaday xukuumadda marka in loo tiriyo ahayd labada sano sanad loo biiriyo marka 9kii bilood ee nasiib wanaag madaxweynuhu ballan qaaday labada sano gudahood inay qabsoomi doonto doorashada xisaabta kale ama ururada tartamayna xuquuqdooda inaan la duusiyo iyaguna waa muwaadiniin xaq u leh 10 sano sugay inay ka qayb galaan aad baan soo dhaweynaya waana u mahadcelinayaa golaha guurtida iyo gudoomiyahooda Saleban waxa kale oo aan halkan hambalyeey bogaadin uga diray ciidanka qaranka Soomaaliland sida wanaagsan ee ugu hawlgaleen boocame iyo eeryadeeda shacabiga deegaanka ku nool ay garab istaageen rabitaankooda iyo xaqiijinta iyo xasilinta nabadgelyada guudaha Soomaaliland xadadkeeda iyo dhamaanteed inay xaqiijiyaan aad iyo aad baan ugu hambalyeeyna oo u duceyna mudane wasiir sidii intii iga horeysayba ay halkan ka dhawaajiyeen kana marxaati fureen dalkan Sweden iyo community-ga degan waxa ay yihiin marka laga hadlayo dadka Soomaalilandarka ah ee qurbaha jooga ku hormoodka ka ah taasi oo aanan u lahayn kaftan sidii aan markii horeba marka xafiiska nagu soo booqatay kugu wargelinay waxaan filayaa jaaliyadaha Yurub ka jira inaan hormood ka nahay dalada guud oo kala daw soo qaato kuwa waddanka ay joogan si toosa uga diiwaan gashan dalka ay joogeyna wax ka noqday runtii dalkoodina wax taray taasina waa waxaanu umada dheeraay waxaanu leenahay community-ga ugu ballaaran marka laga hadlayo qaarada Yurub oo Ingiriiska marka laga yimaado oo runtii qayb way ka soo qaatay ilaa iyo waqtigii nabadda aanu soo aasaasinay ee burca iyo boorame 90-aadkii dalkan Sweden iyo community-giisu ay qayb ka ahaayeen oo runtii nabadda iyo dhidibada ay Soomaaliland ku taagan tahay ay Sweden qayb ka tahay wasiir caawa waxay noo tahay anaga oo qiimo gaar ah noo leedahay adigoo ah wasiirkii xiriirka golayaasha oo ah wasaarad aad u ballaaran oo aanba guurtidii ha noqoto baarlamaankii ha noqoto xukuumadii ha noqoto wasiirkii intaaba mateliyay inaad caawalka nala joogto farxad gaar ah ayay runtii noo tahay haddii aan ka hadlo oo in yar oo kooban ka idhaahdo community-ga halkan jooga ee Ray Sweden caawa ma badna oo boqolaal ma aha dadka halkan nala jooga laakiin waa dadkii talada iyo maxayday mustanbeedka u ahaa rag iyo gabdho iyo wiilal inta halkan nala joogtaba markaasi caawa laguma kala maqnaa taasina farxad gaar ah ayaa caawa noo tahay runtii inaad maxayday wasiir goob joog u ahaato kulley wax badan oran maayo
oo waxaan ku soo koobiyaa dalkani Sweden xukuumad cusub ayaa ka dhalatay ee aniga wakiil ahaan qaranka shaqo ayaan u hayaa laakiin anuu kali kuma qabto inta halkaa joogta iyo kumanaan kale ayaa garbahayaga ah oo gudoomiyaha dalada guud Mustafa Cabdi Ismaaciil uu ka koob yahay runtiina wax badan oo dalkeena faa'iido u ah ayaan runti guda iyo dabadba ka qabanay xukuumadan cusubna maanta waxa naga go'an oo kulliyan isku wacyi gelinaynaa in wixii danta Soomaaliland ah maadaama qarankeenni uu leeyahay kaadiriin ha ahaadaan xisbiya mucaarida ha ahaadaan xukuumaddii ha ahaadaan golayaasha kale ee xeer dejinta cid inoo matashataa joogto in inagu qurba joogahaan aynu fokuskeenna iyo awooddeenna saaro sidii aynu dalkeenna dalalkan aan joogno waliba gaar ahaan Sweden waxooga qaban lahayn taana aad iyo aad baan wasiir ugu kalsoonahay dadkani inay yihiin reer Sweden dad mar walba xadaarad leh oo dhaqanka waddankan oo ah in wada hadal iyo wax isku sheeg iyo si guud oo loo kulmo wax ku fuliya insha Allah waxaan rajaynaynaa haddaan nahay qurba jooga aniga ku hoggaaminaya afka xukuumadda ee Sweden ee Somaliland in ay dadkan yihiin dad ka mid ah dhalin doona oo waddankan wax badan ka qabtay waxaan oran karaa Ibrahim Aadan oo isaga laftigiisa sidii xisbiyahan hore soo ahaa aan awale oo isagu laftigiisa sidii tusaalaalka naga siiyay Jamal Maxo koobi karo rag badan oo waxa jira mid ah oo dalkeenii gudana wax ugu tari kara halkana wax ugu tari kara marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu Ilaahay fursad ii siiyo inaan ahaado wakiilka Soomaaliland ee dalka Sweden waayo baalasha aadka u ballaaran ayaan hayaa waxa iyaguna aanu dheerahay aan aaminsanahay inaan qurba joogta kala dheerahay gabdhaha reer Sweden oo runtii ah udub dhaxaadka horumarka iyo kuwa aanu ka shidaal qaadano ee mar walba garab taagan marka wasiir adiga waa halkan hortaada kale ahay aad iyo aad bay u mahadsanyihiin gabdhaha Soomaaliland ee reer Sweden intaas ma ku soo koobayaa marka mudane wasiir ku soo dhawow nin baa tilmaamay qabyada dastuurka dastuurkeena marka la qiimeeyo waxa lagu qiimeeyaa dastuurada adduunka ugu qiimaha badan leh 130 qodob buu ka kooban yahay taasi waa warbixin aan runtiidin siinayo macnaheedu ma aha maadaama wasiirkii dastuurka ahay dastuurkeena yara hagaajinayay waa qiimeyn inagu aynaan qiimeyn ee ay qiimeeyeen dadka wax qiimeeya waxa soo ogaataan wax kasta oo aan kitaabka munasalka ee Ilaahay soo dejiyay ahayn nuqsaan bay leeyihiin daliil bay leeyihiin waa dad sameeyay dadkuna jiilal iyo waqti buu leeyahay 5 sano duruufaha isbedelaya dib u eegid buu leeyahay waxyaabahaas oo dhan way jiraan marka waxa weeye taana runtii gacantaan ku haynaa oo waxaan idin sheegi karaa aad bayn runtii taana ugu dadaalaynaa mala ila 24 farqadood baa jira ah xeer baa qeexay waxaan filayaa 22 waynu qeexnay sidaan rajaynayo 20 baa imkeeno haray inaynu qeexno xeerarka ka sii dheegmaya qodobada ay u baahan inaynu xadahay qeexno taana waxaan ugu talagalay hadii ilaahayna gaarsiiyo 2023 ga inay inaga dhameystiranto oo hadii ilaahayna gaarsiiyo intenas ama barkeen 24 ka haba yaraatee dastuurka wax dambe la qeexayaa iyo qodob baa la qeexayaa aanay ku jirin tan istaraatiijiyadeedii iyo qorsheed waanu sameynay oo dhan waxaan is leeyahay hadii aan intaas dul maro taasi wadadaas ay ku socotaa qarankeenu waxa ogtiin 3 dhardhaar buu ka kooban yahay golaha baarlamaanka oo aynu u naqaano wakiilada iyo guurtida iyo golaha fulinta oo xukuumadda iyo garsoorka kulliiba wixii ay labada kale isku qabtaan wixii la isku qabto waxa weeyaan uun de waxaan u leenahay garsoor baynu u leenahay waxaan is leeyahay iyada tafsiirka waxa weeyaan dhigta inagu maanta anagu dastuurkii sidaa uu sheegayay aqoonyahanka ama dastuurka dhageysigiisa maadaama dastuurkii uu yahay wixii aynu sharciga ka dhiganay ama dalkani minka joogtaan ee Sweden dhammaantiinba waxay ixtiraamtaan shuruucda ay leedahay iyo qawaaniinta ay leedahay baa ku dhaqantaan oo ixtiraamtaan mana jabin kartaan dhan baana ku jirteen la ixtiraamo dadkanina sidaas unbay ahaayeen oo Swedish leftiisu taariikhdiisa waa haysaan oo dadkiina aqoonyahanka inay reer ahaayeen oo qabiile ahaayeen oo magaalooyin oo boqorro miidhan ahaayeen oo ay soo wada cuneen aakhirkiina tan dan moodeen waxa weeyaan sharcigaasaa binaadamku ixtiraama oo ku dhaqma ujeedada aynu ka leenahay marka dastuurka waxa weeye imin hadii sheegaya dastuurka waxaanu sameynaa anagu laba qodob baan xoogga saaray waxa weeyaan barashada dastuurka oo 130 qodob ka kooban iyo wixii ka farcama
iyo barashada wadaniyadda binaadanku waa inuu noqdo muwaadin dalkiisa jecel iyada lafteeda inaad jeclaato sabada kama soo degto laakiin waxay leedahay waa ogtihiin oo civic education wax la yidhaaha barhkiin soo marteen oo dalal kale aa soo barateen dalkeennuna taa uu u baahan yahay sidaa daraaddeed taana iminka waxaanu samaynay manhaj iyo maxad aanu u bixinay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda ilaa saddex haddaana qaldalay 430,000 oo qof oo weliba dhallinyarada jaamacadaha iyo dugsiyada sare u badan baa saddexdii sane lasoo dhaafay iminka aanu gaadhsiinay ujeeddada aanu ka leenahayna waxa weeye dadkeennu inay sharciga bartaan dabeedna ku dhaqmaan waxaas leeyahay intaa haddaynu gaadhno wax badan baa waxaan dhahay ka hagaagi doona weliba raggeennii hore ee gahayday haddii ay dadka dambe ee dhallinyaradu bartaan way ka duwanaan doonaan waxaana nasiib wanaaga inaanu jaamacadaha manhajka aanu ku darray iminka manhajka waxa weeyaan waxbarashada dugsiga hoose dhexe iyo sare isaga waanu wadnaayo sanadka soo socda baan ugu talagalay inuu dhammaystirmo jaamacadahana sanadkii lasoo dhaafay baanu dhammaystiray taana insha allah waxaan isleenahay uun waa tallaabooyinka taqyiirka bini aadanka tanmiya bashari waxaa isleeyahay bini aadanka in la tayeeyo ayaa ka qaalisan in waxa weeyaan wax kale oo mashaariic la horumariyo bini aadanku isagaa wax horumariya isaga haddii la tayeeyo taasaan isleeyahay runtii way idinkuna aduur ka tiin waxaanan ilaa weynin dhammaan waxaa horumarka aan ka sheekaynayo dalka dee waa laga wada qayb qaatay laakiin jaaladda Sweden ee odayaasheedii iyo mas-uuliyiinteedii hableheedii iyo aqoonyahankeedii ay halkan fadhiyaan idinka iyo inta idinka maqanba waxaan uga markhaati kacayaa inaad door sharaf leh oo qiimo badan ku leedihiin dalka iyo waxqabadkiisa waxaana leeyahay hambalyo hambalyo xafiiskeennan sekeriyo dhinacayga taagan uu mas-uul ka yahay waa xafiiska ugu hadalhaynta badan ama waxqabadka badan waxaan ogahay inta mas-uuliyiin maanta idinku soo socota ee uu sabab u yahay waxa weeyaan safiirka iyo gudoomiyaha jaaliyadda oo labadooduba door weyn ku leh xiriirka ay la leeyihiin gudaha iyo mas-uuliyiinta iyo waxyaabaha aynu doonayno inaanu xiriir kala yeelano waddankan aad joogtaan ee Sweden oo ka mid a waddamada Yurub ugu qiimaha badan ama sistemkiisu runtii ugu wanaagsan yahay taana waa idinka mahadcelinayaa waxaana idinkula dardaarmayaa halkan aa iminka joogtaan sidaa waxaa uga qabateen inaa wax ka qabataan oo midnimo ku qabataan oo da'yarta iyo waxa weeyaan midaysaan oo dalkan iyo maxay la jaan qaadaan oo iminka dowladan cusub timi runtii innaga marka la eego ka Soomaaliland ahaan xiriir wanaagsan bayna la lahaayeen waxaas leeyahay chance ba halkaa ku jira in aad xafiiskeena kala shaqeeyaan iyo gudoomiyaha jaaliyadda intuba oo aa dawladdi sidii ay ku hanan lahaydeen xiriir ay uga sameyn lahayn idina ay isugu xidhnaan lahaydeen hagaag dhigaystayaal waxaynu soo gaadhnay guntii gabagabada iyo gunaanadkii guud ahaanba barnaamijkeenna Xogaal waxaa la soo gaadhay adiga aan idiin soo gudbin jirnay heestii gabagabada oo ahayd barnaamijka Xogaal aan idiga soo xulno qolka kaydka hadalkii radio Hargeysa wada garatay maafil ayaa heestaasi muusikada danankii uu idiin soo gaadhiyo waxaynu codadka oodii aynu ku dhigaysan doonaa labadooduba naxariistii janaalaha ka waraabiye Maxamed Saleebaan Tabeeci iyo waliba Xaliim Khaliif Cumar Magool oo soo jeedintii iyo soo diyaarintii anigoo Saad Axmed Caydiida iyo waliba Axmed Cabdi Caydiid Axmed Guuray dhanka farsamaduna waa Amin Cabdiqani Xuseen tan iyo kulanti dambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuu aramidu isooridan madiman agtaydo
aramidu isoridan madiman agtaydo anna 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 Madiman agtaydo
haramidu isoriden madiman agseido anna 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 aramidu aramidu isoriden madiman agseido anna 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 anna